muku soo gaaray warka hooyadii ka oohinsiisay malaayiin qof. sheekada tan markaad dhageysatid waad ilmayn doontaa, dareemahaaduna waa isbedeli doonaa. waxaan ka sheekaynaynaa ama qisadan waxaa weeye waa hooyadaasoo ninkeedii hadda ka hor uu dhintay oo aan nin lahayn. hase yeeshee waxaa la jooga oo la nool wiil ay ayeeyo u tahay oo waalidkiis asagana horey u dhinteen. wiilka ay ayeeyada u tahay way ku dadaashay, waxbay bartay, way u guurisay. markuu weynaaday, markuu dareemay inuu ka kaaftoomi karo, ayuu wuxuu ku yidhi, ayeeyo waan baxayaa, waana safrayaa. markaase waxay ku tidhi, ma iga tegaysaa anoo keligay ah? qolkaas yarka aan kugu soo koriyey miyaad iiga tegaysaa? markaasuu wuxuu yidhi, iska kay fasax ayeeyo. go'aankaas ayaan qaatay, sidaasaana farxaddayda u arkaaye, iska kay fasax. haye bay tidhi, iska bax, sidaa haddaad ku faraxsan tahay. wuu iska safray, waa baxay, dal kale ayuu aaday. hase yeeshee hooyadan intaas waa la soo xidhiiraysaa, maasajye u soo diraysaa, way soo wacaysaa, codad bay u soo duubaysaa si oo la soo hadlo oo qalbigeeda u dego oo ay tiraahdo wiilkaadii waa nool yahay. hase yeeshee wiilkan kama soo jawaabi jirin wax walba ay u soo dirto. maalintii dambe way fakartay, go'aan bayna soo degsatay, farriin bay u dirtay ayadoo dhahaysa, wiilkaygii aan jeclaayow, adeerkay ayaan waxaan ka dhaxalay dhul aad u weyn, haddana waxaan helay xoolo badan iyo lacag badan. haddaad u baahatid wax un iyo lacag waa kuu soo diraya waxaad u baahan tahaye ii soo dir farriintaada. wiilkii farriintaas ayaa gaartay, wuu soo jawaabay. markaas farriimo ayuu u soo diri jiray isbuuc walba, asagoo ka dalbanaya lacag inay u soo dirto. ayaduna lacagtaa uu ka dalbada ayay u diri jirtay iyo wax kastoo u baahan yahay. hooyadaasna waxay ahayd mid aan ka murugoon go'aanka uu wiilkeeda qaatay, bal way ku faraxsanayd, sababtoo ah hadalkiisa markii ugu horraysay maqashay safarkiisii kadib. iyadoo ay sidaa tahay oo uu la soo hadlayo, sababtoo oo la soo hadlayana ay tahay maslaxadiisa khaaska ah, uusa hadalkaasna keenin jacayl uu jecel yahay iyo turid iyo naxitaan uu ka naxayo, laakiin maslaxadiisa keliya ayuu la soo hadlayaa maadaama lacag u sheegtay. hooyadana waxaasoo dhan ma fiirin. mar hadday wiilkeeda hadalkiisa maqashay, sidaasay raalli ku tahay. 3 bilood kadib hooyada farriintay soo diri jirtay waa go'day. farriin dambe ooma soo dirin. asagiibaa farriinta soo diraya, asagiibaa soo hadlaya, jawaabna ma helayo. maalinta dambe wuxuu la soo xidhiiray hooyada dariskeeda mid ka mid ah, wuxuuna weydiiyey waxa ku dhacay hooyo. waxayna u sheegeen inay dhimatay oo ay geeriyotay mar hore. safar degdega ayuu soo galay. murugo uu murugoonaya iyada ma ahan oo ka naxayo, bal wuxuu u soo safray waxa weeye xoolihii inta ay ka tagtay si uu u soo qaato oo u soo dhaxlo. tuuladii ay deganaan jirtay oo uga safray ayuu imaaday. gurigii uu yaqaanay ay wada deganaan jireen ayuu imaaday. hase yeeshee la yaab ayuu arkay, oo wuxuu arkay gurigii oo degan yahay nin kale ousa aqoon. markuu weydiiyena uu yidhi, adigu yaa tahay? gurigaan annaga iska lahaan jirnee, ayuu wuxuu ugu jawaabay odagii, gurigan ayayda ayaa iga iibisay 3 bilood ka hor ayayna iga gaday. markay xanuunsatay kadib xarunkeediina ku soo siyaaday ayay iga iibisay gurigan. wax walbo gurigan dhex yaalloo dhanna waa iga iibisay, hadday alaabti noqoto iyo wax kastoo gurigan dhex yaallay. iyadoo xanuunsan, caafimaadkeeda maysa fiirin. wixii intaa ka dambeeyena waddooyinka iyo jidadkay seexan jirtay, qofnana ma ogayn gurigan lacagtay kala baxday meesha ay geysay. wiilkii markaas oohin ayaa ku soo istaagtay oo wuxuu yidhi, anigaa og lacagtaas meesha ay u dirtay. hooyo waxay nafteeda u diiday ayay ku siinaysaa. iyadoo xanuunsan ayay waxay ku leedahay, ma xanuunsani, adiga daraaddaa waxay ka baahan tahay ayay ku siinaysaa. adiguse wiil yahow ama gabar yahay, dantaadaad fiirsanaysaa, hooyo ka nixi maysid. quruxdeedii ayay kugu dhammaysay si adiga aad u quruxsanaatid. wax kastoo wanaagsan ayay hooyo ku siisay, wax kastoo ay awooddana way kugu bixisay, si codkaada iyo codkeeda aysa u kala go'in. waa hooyo, waa hooyo, waa hooyo. markaad ka safartid oo dal kale aad ku nooshahay, waxa keliya ay ku ladayso waxa weeye inay codkaada maqasho. adiguse codkaadii waad u diiday. farriimo badan bay kuu soo dirtay iyadoo ka soo hadlaysa tuuladaad oga soo tagtay oo abaar ah, qaxootigaad oga soo tagtay oo kulayla, oo ma soo jawaabaysid. laakiin markay tidhi, hooyo lacag kastood u baahatid anaa kuu soo dirayee ii soo sheeg, waa soo dabacday oo dantaada khaaska ayaa fiirsatay oo waxaa jira, hooyo lacagtaasaan u baahanahay. gurigay deganeed iyo qolkii yariiska ahaa ee ku jirtay iyadoo wax kala haysan ayay kuu iibisay. lacagtiisiina waa kuu soo dirtay. ayaduna waxay noqotay inay waddooyinka iyo bannaanka seexato adiga daraaddaa, adiguse ma ogid. waxaad u imaatay markii dhimashadeeda laguu soo sheegayna waxaa weeye, bal waxay ka tagtay oo xoolo ah soo qaado. kadibna waxaa laga yaabaa arrin kaa fajicisa inaad la kulantid. waa hooyo waxa maanta aan dayacnay. qofka maanta hooyadiis ay nooshahay walow yuusan la noolaane, wallaahi oo bilaahi fursad baad haysataaya, hadda isi sax. qofkii hooyadii dhimatayna weli fursaddu waa kuu jirtaa.
manfaco badan iyo taageero badan bay hooyo kaaga baahan tahay. U ducee, sadaqada u bixi, soo xasuuso mar walba ehelkeedii xasuusnow xiriiri. waa hooyo weeye. Asalaamu calaykum.